محاد كلا سعوطا ميد كميدا ديگان مدا اوگو بلارن قبل قصولو ديري قليي نبت قليي دا مقالة اللاسعان وضي حارون تا قبل قاسي وسير كارهيماها قده محمد كاهين احمدو اساقونا هالكاسي قاري مقالة اللاسعان وضو قناعسية دا ديب لوفوري نبت قليي لغونا اللوضانا اي كجرتو ايو حكومة دا اسو قبي قبي نيسا ديگانا شلانتي هالكاسي كجرتي وحي نكود المري دونا واربحين تينن واراركي وقودن بيهي قبل قصول iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyay deganaanshaha laan ka jirtay gobolka bariga Soomaaliland ku yaala ee Sool ayaa mid ka mid ah deegaamada ugu ballaaran halkaasii uu dhiri geliyay nabadgelyada iyo sidoo kale qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay sheegeen nabada wax ka muhiimsan inay jirin iyaguna ay ku nool yihiin ee iyadu aanay ku nooleyn deegaankan oo warkiisa si weyn loogu diirsaday nabadgelyada ka jirta magaalada Laascaan oo dna iyagu iminka horseed u ah ayaa intaasii waxay ku dareen in cid kasta oo kasoo horjeeda qadiyada Soomaaliland meel looga soo wada jeesto ayna ka qayb qaadanayaan dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaaray magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool sida goob joogayaal noo xaqiijiyeena waxa uu ka qayb qaadanayaa deganaansha la'aanta maalmihii ugu dambeeyay ka jirtay gobolka Sool waxa halkaasi kaga sii horeeyay hormo wasiirra ah oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyay la tacaalayay sidii ay ugu soo celin lahaayeen deganaansho iyo xasilooni magaalada Laascaan oo qorshihii qaranka Soomaaliland looga soo horjeeday laga bilaabay halka ayaa iminka gabagaba ku dhow xukuumadda Soomaaliland ayaana awoodda saartay oo juhdi ku bixisay sidii ay u soo gabagabeyn lahayd waxana uu Mr. Kaahin ka qayb qaadanayaa isla abxaadashada dadka reer Sool oo la fahansiiyay inay Soomaaliland ka soo horjeedo nabadgelyadooda xubnaha wasiirada ah ee ku sugan magaalada Laascaan oo daya waxa ay la shirayeen madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi oo ay isfahan iyo safgarad ka gaareen deganaansha la'aanta halkaasii ka jirtay maalmihii ugu dambeeyay waxana taamir dhalkeeda laga garanayaa sida ay magaalada Laascaan oo ugu soo noqotay nabadgelyo maanta shacabka Soomaaliland ayaana waxa ay ka baran karaan dhacdada tan gobolka Sool isku duubnida iyo midnimadu micnaha ay leedahay sida goob joogayaal noo xaqiijiyeena waxa uu ka qayb qaadanayaa sidii nabadgelyo waarta looga dhalin lahaa halkaasi loona soo afjari lahaa deganaansha la'aanta ka jirta magaalada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.